beelaha Soomaaliland beel kamid ah ayuu madax dhaqmeedkooda shir ku bedelay way noognahay waxa laga dhaxlay hadii madax dhaqmeedka xaqiisa la iska maro waa iyadoo xaqi dumar ka laga marayo kale marka labada qaybood midna lama taabto kulanti wacan wanaagsan daawadayaal hadda barbarkay waxa fadhiyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani ee gudoomiye muddooyinkii ugu dambeeyay ee dalka waxa ka urtay raxmaadkeebe ee balfariinta kala duwan ee u diraysay ku aadan markaasii digtoonaan inay ka qabaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ee roobkaasi daayay maxay tahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kumanaanka cadaabta laga xoreynayo loo dambi dhaaf ee Allah inaga dhigo kuwa ka faa'iideystana Allah inaga dhiga Ramadaanta iyo soonka gudahan jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda gudiyay dibad gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaanu leenahay Ramadaan Kariim ana laga faa'iideystay Ramadaanta maadaama aan ku jirno xilli roobaad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala naxariisihiisa tii mid ka mid ah uu inoogu deeqay oo inaga soo jabiyay abaartii ilaahayna waxaan ka baryaynaa colaadana ilaahay inaga soo jabiyo iyadana inaga qaboojiyo oo aynu baggeenu biyo isu mariyo in laga fogaado meelaha daadadku ay marayaan oo loo digto oo loo dhaga nuglaado hadallada ay inoo soo jeedinayaan mas-uuliyiinta ku shaqada lehi intaas waa fariintii aan gobol ahaan dirinay maalmahan kulley gobolka Maroodi Jeex caasimadiisa Hargeysa shirar baa ka socday iska soo horjeeda iskama soo horjeedin oo kulley dhan uu niwaday waxaan si guud u sheegayaa in xukuumadda maanta muddo-xileedkeedii dhamaaday uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixa Cabdi hoggaaminayo xisbiga kulmiye Soomaalidu waxay ilaa bidama waantoodo oo bahaloosana qaniinka ma daaya la yidhaahdaa runtii xukuumaddu waxay caado ka dhigatay qaybinta iyo kala hirdhaynta bulshada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee walaalaha sidii awalba caadada u ahayd ee looga bartay waxay faragelisay meelaha runtii aan isleeyahay waa birmageeda ee dhaqanka waxaan leeyahay un kulley annagu xisbi baan nahay mucaarada beelaha Soomaaliland runtii nooma kala sokeeyaan dhex baan u nahay codkana waan ka wada doonaynaa biidmilla waanayna siin doonaan iyagoo noo tuumaya rajaa inay Soomaaliland xisbiga wadan uu yahay rajada keliya maanta lagu badbaadin karo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo taa ka faa'iideysanayna waxaanu diyaar u nahay inaan ummadda himiladooda iyo hiigsigooda iyo horumarkooda aanu ka rumayno ka daweynay biidmilaahi kariim dib u dhaca ku dhacay isnacana aanu ku bedelay iscayl ilaahay idinkiisa waxaan xukuumaddu hore waxay u samaysay amba xisbiga kulmiye beelaha Soomaaliland beel ka mid ah ayuu madax dhaqmeedkooda shir ku bedelay way noognahay waxa laga dhaxlay waxaan leeyahay haddii aynu inagu kulley aynu ku weynii madax dhaqmeedkeennii karaamada iyo sharafta lahaa aynu hadhcad karaamada iyo sharaftii ka qaadnay oo aynu inagu ku weynii baabacsanay waxaan leeyahay war ummadda inta karaamada leh yaan karaamada laga qaadin waxay wax soomaalidu waxay tilaa diqsigii caana ku dabaal bartaa fuudbu ku gubtaa bay dhahdaan marka haddii madax dhaqmeedka xaqiisa la iska maro waa iyadoo xaqi dumarka laga marayo kale marka labada qaybood midna lama taabto waa meelaha birmageedeeda xukuumaddu inta ku mashquulayso beelaha Soomaaliland qaar ka mid ah inta kala qaybinayso lacagta u isticmaalayso shirarka iska soo horjeeda u isticmaalayso waxa uga khayr badnayd inay ummadeeda inta runtii qaxoontiga ah ee iyadoo ay barakacisay inay u gurmatay ahayd xabadda ku socota ee looga faa'iideysanayo runtii ummad badan oo cadow oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka faa'iideysanayso iyo kala qaybinta iyadoo ay sameysay inay runtii walaalnimo iyo heshiisiin gelisay ahayd waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa cod dheer ugu soo jeedinaynaa kulley iyo kulley Soomaalidu waxa la yidhaahdaa madax muuqda iyo midi raawisa midna lagama quusto midi raawisana marka hilib aragto waad soo qaadoonu madax muuqdana hebel ogun baad odhan xukuumadda waxaanu leenahay kulley muddoxileedkeedu dhammaaday af muslim iyo af galba dhagaha ka furaysatay runtii natiijadii aragtay looga digayna aragtay hadday wax ku qaadanayso maantana waxaan leenahay codkii cod la mid aan idigu diganaayo maanta ma joogno maanta maalin Soomaaliland la qaybiyo inta soo hadhay waxaanu joognaa maalin Soomaaliland inta soo hadhay la mideeyo qaranka hal la mideeyo oo xukuumadu waajibaadkeeda ha gudato waxaan ay ka meereysanayso ee kulli xaggan u qaybinayso sabab kaleba maaha waa doorashada madaxtooyada ka carareyso iyo cimri dharar xaaraan ay doonayso unbay waxaan u samaynaysaa
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها